تكون شيء يا صدح البلاد أيو الرب كده هي بشي شرعابه باللوضي صوم بوده هي صوفر بوده هي لما البلاد هيك بيها كتري لكو يحاس كووع عني أو وا رقي يحاس كقاري وتوجا ناوي يحاس كاتوجا كني يجي بطالة أولي يقول لا يجي بطالة دقمده هي قبل كم من ما تودك كاتو صابر مدي بيها كلام ورم بحل أنا قبل كنتي زي كلا هيد بيها كسوق ريبشي صوفر الآخر كاري شمعان بان البزي صوفرات بانو ماش كصوت دارين آخر كاري هذا معك ولا شرطال بال قدوات بان صوت الدليني ناوي يم يو قديري يو حواليه يو بختي مركان غير كي كلا صوب حني أو واحد دقمة يو واحد قبلة يو واحد قرقارة أو نان أرق وسنترين يو واحد يربيه أت كترتين أت كوب بختي أيسين نحات قرن نفسه وقلا صوب حدين كوي ساقة كوب بختي أنا ودي بيها قبل كبيرشان مونا نارك كدقمة دونا مونا نارك مامو الهير ديقانا مونا نارك ميل ديقان يكسو لوبي ماها ميل ديقان لوي يمدنا ماها بيها أف قوادي بلقي بيها أي توقين بو بيور هيركو كعبا هيا وقعمها كعبا هيا بيه نوي كتري أولي على أنا أنتوقنو أن إياق عيدا كي أنقو هاد بيه مال عبرنا حقا هادي الله سيد حقا لنا بيه بيه يكون نقضوه كل بختيه ومال للاي deegaanka ka u sheegay leley deegaan bay ku socdaana anagoo diin baan ka helin anagoo degan baan ka helin waxa weey deegaanka Soomaalida Itoobiya ee degmada Beer Caane aanu ka tirsanahay waxaan u jiraa 45 km qabiil geena deegaanka inta ku nool qolo walba meesha wabiga kaga quman iyo ilaa iyo jeega iyaga degan waa loo qabaleeyay kuma haysto anna uu reena wabiga ka soo baxno oo neefti kor wala soo baxna la diidayay dadka nagiiba wabiga lagu qulaaday dadka nagiiba la laayay jinsiyad baan jinsiyad nacayb baan loo qaleenaya barre saxad qabiilka la yiraahdo uu soo caanbaxaya hadda ka hor kiina laayay gobolka barre saxad waa kan hadda joogay gabi oo waa barre saxad gabi oo ninkii la hadlaa wuxuu leeyahay anaa xukuma inuu la xukumo waa noognahay inuu sanabaabeeray caalamka aan ogeysiinayna uu na qulaadaya in la arko dhaawaca in la arko sinjeed naxaybka in la arko jaygo intii ii jiray meesha lagu leeyahay daadan ay ka rabaan in la arko beer inta ii jirta in la arko dadka la baabiyay in la arko ciidanka lagu dalbaday niyuub jee lagu leeyahay ciidanka niyuub barsha lagu leeyahay waa la baabiyay noocba anaga saddex jaran oo darajadii labisan oo inta jaranna lahaanahay dharka booli qoto ciidanku uu dharkii niyuub barsha qabaana galay iyadoo aan soo taaganahay ee soo tuurayna xalay habeenni baan la galay toban saac oo inni shacab la galama arag xabad baan laga waraabiyay dadka wardada chiefka ay ku shaqay xabadan kamid ahay waxa weeye dadka xabada ku dhacay waa afar qof saddex baaday baan hadda qadra qof iska saxiray oo waa ka kana u la waxaan idin sheegayna jinsiyad naxayb in dadka loo tirtahay oo loo baabinayo oo xuquuqdoodina lagu xuquuqna ma kula deegaanka Soomaaliya iyo xuquuq qabeelihin dhaqtar meelihin waxbarasho leelihin caafimaad meelihin waxa weeyaha caalaa dawliga ah wixii xuquuqda shacabku ku weelay jiray meelihin horey baan uga samiray kama la doonayno afar bilood ku daaya falhan u baabi ahay xamshan darawo oo ah kan arro waxba keenay adanka yadan waxa weey marka xagee baan u ka heli deegaamay xagee baan u dawlad ka heli xagee baan u maxay ahay nacsi ka heli minna inta aman leeyahay mana yeelano mana sugeyno lafanagii baan meel aanu la istaagayna laanahay wabigii baan ku dhex jiraa malaana laga taagan yahay kor hadaan la soo baxna neeftana waa lagu istaagi war hana la soo birmado aan ku hana arko hay'adaha dunida ku arkaan dhaqaatiirtu hana arto ummada baan ku hana arto falastiin iyo israa'il baan isku nahay sidaas oo kale baan la calaabaya calaab hadduu adduun yahay waan ku jiraa waxaanu qosanaynaa cidii jiinoo ugu yaalo ee cid tooxid naga dhaxeeyo ilaahay ilaahu muhammad rasuulullaah garanaysa ee muslima inayna aragto oo noo yimaado oo nala arko oo wax ninka sheegay la arko inta aan arag oo beeraya wax hadar ku cadayn ciidanku meeshu fadhiyo kamerada uu soo qaban sheekan ku soo qaban inuu dhisma jiro inuu qala jiro wabigii inta jiro biyihii inta jira iyo fiidba ku soo tuuri dawacina iyo fiidba ku soo tuuri waa reerkii baldhuure ee kasoo barkacay biyaha ee waxa weeyaan saaka salaad soo wax lagu waabareystay reerka waxa weeyaan waa kaas waa reerkii biyaha kasoo qaxay.
meesha ay kasoo qaxeen waa webigii. Webigii hadda ma fogo. Biyaha hadda meeshan waa meeshii waxa weeyaan biyaha korkoodii weeyaan. Waad aragtaas hadda geedahaas waaweyn waxa weeyaan waa geedahaas biyaha ku jira oo kuwaas waa kaas aqaladiina waa kuwaas dhankana hadda qeybtana waa kuwaa maadaama xullu cadceed casri joogtay tahay. Meesha laga soo guuray iyo meesha hadda loo socona waa isku dhow yihiin aqoodeena gashay ciidankii waxa weeyaan nayib booliska lo yaqaana ee shaatiga qabiilka xidhan waa kuwaa intaas annagu uma dhawaan karo dhawaanka saakeena laayeen geedahaas ay ku jiraan qaabaalka shaal waa aragtaan waardigii waa kaas halkaas looma dhaafi karo. Gaadhigaas cad ee ku dhex jira meesha fog hadda ka muuqda iyo gawaari kaloo kashayso geedaha ku dhex jirta ayay joogaan waada niman lalaayiintaas uma dhaafi karo. Waxa weeyaan meeshan dulmi cad baa ku jira si odayaasha sheegeen. Meesha kale kasoo guurayna quraca waaweyn oo dhanka shaka aha muuqaalkan isla muuqaalku soo qabanaya meela geen oo anteenadaas heerka ka sokeeyey meesha hadda anteenada ay ka muuqato anteenada biyaha korkooda ku taalla anteenadaas heerka ka sokeeyey meesha hadda lasoo degan yahan waa meeshan hadda aan taaganahan aan ka duubayno. Waxa weeyaan waxa loo rayana ma aha shag deegaameen iyo waxaas ka carar ma aha waa isbay u diidan yihiin heerka kaas waa reerkaas qaybna wataas ishe qaybna wataas qaybta kalena wataas bulashadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caalamka Ilaahay noogu bandhig ayaadaamka nagu qaybi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin.